وزارد الديغانك إيا إسبدالك عميلا دولة فدرالك صوماليا وحي كديغي سارو بهيركو نصريا أو سببي كارا فتهادو قطر بضان وطا روبك دايرتا أو أي كدي إدونان قيبا كميد أه صوماليا لأنو في لأيو إنسر رسميه أي وقع عرطان دالك بيش أكتوبر أي سنة كان أي الله صادا لنا يا إنسيقار أه أي أسامين دونان ديغانا دعا وبيادة جوبة إيا شابيلي sida baladweyne afgooye jowhar bardheere luuq doolow kismaayo beled xaawo jalalaqsi iyo degmada balcad xogta ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka soomaaliya ay helayso isbuuca koowaad ee bisha oktoobar ayaa muujinaysa in dhulka sare ee dalka aan dariska nahay ee itoobiya ay ka dhici doonaan roobab xoogan oo lagu qiyaasay in ka badan 150 ilaa 200 milimitir kuwaasoo sababi kara daadad saameeya nolosha beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed oo aad ugu nugul ee deegaamada ayuubiyada maraan sidoo kale sida la saadaalinayo gobolka Bakool ay ka dhici doonaan roobab heerkoodu yahay 100 ilaa 200 milimitir by 100 ilaa 150 milimitir jubada dhexe roobka heerkiisu yahay 25 ilaa 100 milimitir jubada hoose 25 ilaa 100 milimitir galgaduud 150 ilaa 200 milimitir gado iyo galmudug ay ka dhici doonaan roob heerkiisu yahay 100 ilaa 100 milimitir hadaba wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka walwalsan tahay xaaladda iyo qataraha fatahaada sidaas darteed waxay faraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool dhulka wabiyada inay ka digtoonaadaan taxaddar dheeraad ahna ay ka muujiyaan qulqulka fatahaadaha wabiyada xilli roobaadka.